وان اوغاهي ان جعل ملها برف يقويس انو كسعدو قفل بحيس كجعيله انو غوريس جوغو هات شوكليت كيس اسكعبو فيلين كيس اسكدابل لكن معقول من قنيس انو غوريس كفلنا افر بلود الا ان شم بلود الا او قبوه كدمانايو وحكي لي اسمين كنا وحتى انا سفي عن اسكو ديار القبوه ليتس جو السلام عليكم guys magacaygu waa Khalid magacaygu waa Abdulnafi kusoo dhawaay channelkeena ee video cusub hadaan channel ku cusub tahay ilaawin in aan subscribe sarto waan ogahay wadamada Yurubta ama America markaan imaano jawihan waa kala duwanahay dadka markay wadankan imaadaan waa ku hareeraan jawigooda ee labiska noocyada la gashto aniga wadankeena waa wadan isku kulul sanadkii hore dhan qabow iyo baraf badan ma laha markaa way fududahay in warun guys anaga markaa wadankan imaan waa ku wareerna jabigooda iyo dhanka noocyada la kala gashto somant video ma hayd sanad lix style oo kala duwan waxaan isku dayeynaa ina fikrada idin ka siino sa style ku saxan lahayd xiliyada qabowga ama midka style code waxaan ku shanaa jacket jeans jacketa jeans ko hakso gadan izaro jacketa waxa bujaa lahayd tahjaha ay leedahay iyo sawir ka gadaal ugu dhigan laakiin hadii qabow aad u badan yahay jacketa kuma anfaciso kaliya marka waxa u baahanaysaa in aad wax badan hoos ka gashto istaykil baad waxaan ku gashan doonaa overcoats jacketan overcoat ka waa jacketaha ugu jecelahay oo la gashto xilliyada qabowga jacketan waxaan ka soo gatay Forever 21 and sababta aan u jecelahay jacketan waxay tahay waxaan ku gashan kartaa labis walba qaasatan labisyada classic-a السيركس اتحاد وحاب قشن دولنا جاكت ليذر جاكتها الليذر كوا جاكتها وفي عن اولا قشتو حلية قبوبة stilka afraad waxaan gashan doonaa jaakada loo yaqaan raincoat jaakadan waxay ku fiican tahay xilliyada roobka da'ay in la gashto maxaa yeelay waxay ka ilaalinaysaa labiskaaga in biyo iyo wax qoyaan ah uu ku soo galo waa ogaan weydiinaysaa kalarkeeda aad ayuu u soo ifayaa ani ahaan kalarada oo aad ku soo ifayaa aad ayaan jeclahay sida jaalahan oo kale shaad waxaan ka dhigi doonaa jaakadan oo loo yaqaan shearling jacket jaakadan waxaan ka soo gatay Zara and jaakadan waa jaakad culus aadna u qurux badan xilliyadan qabowga ah aad ayay ku anfacaysaa Thank you.
ولكن ugu dambeeyay waxaan gashan doonaa jaakada loo yaqaan buffer jacket jaakada waa jaakadii ugu dambeysa aan gadano waxaan ka gadanay barnaamij loo yaqaan ASOS waad aragteen lixdii istaala maanta idinku kutala galnay waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen videoga maanta intaanan videoga wagabagabeyn waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno arrin yar oo macaana arrintaasoo ah adoo qabow ku orday ma aha inaad jaakad weyn geysid adoo qanacsanayn qaabkeeda iyo disaynkeeda sirta meesha ku jirta ayaa ah inaad dhar badan hoos ka xirato adoo gadanaya jaakad yaris ah oo aad u qurux badan aadna ku qanacsan tahay adoon istaylkaada aad wax u dhimay sida aragteen jaakadaha idin tusnay ma ahayn qaarkood kuwa aad u culus waxaan sameynay keliya dhar badan ayaan hoos ka qaadanay adoo hoos ka gashanaya dhar ilaa 3 ama 4 ah laakiin 4 kor oo dhaaf ah videogeena maanta intaas ayuu ku egyahay haddii video aad ka heshay like asxaabtaadan la wadaag haddii aad rabtaan istaylayna maanta ku labisana sawirrada inaad aragtaan instagramka maga soo follow gareeya intaan ku kulmayna video kale waxaa idinkaga tagaynaa khayr iyo nabadgelyo peace